madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku sugan dalka eritriya gaar ahaana xarunta waddankaasi eritriya ee asmara ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi isiyaas afaweerki kulankaasi ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah islamarkaana laga gaadhay heshiisyo dhinacyo badan taabanaya sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada muqdisho nooga soo diray wariyahayaga cabdirasaaq aadan qoslaaye maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya iyo dhigiisa eritriya isiyaas afaweerki oo kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada asmara ee xarunta dalka eritriya ayaa dulbiba isku raacay in ay safaarado ka hirgeliyaan caasimadaha asmara iyo muqdisho labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo amniga taa oo lagu daray qadiyadaha aan dhammaadka lahayn ee geeska afrika kulanka madaxweyneyaasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka soomaaliya iyo eritreya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk soomaaliya daahir maxamuud geelle ayaa sheegay in si hordhac ah labada hogaamiye isugu afgarteen in eritreya ay safaarad ka furato magaalada muqdisho soomaaliyana ay sidoo kale safaarad ka hirgeliso magaalada asmara wasiirka ayaa sidoo kale xusay in tallaabadaas dulbiba loo dardargelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan loona xil saaray isku dubaridkeeda wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada xukuumadood labada madaxweyne way fadhiiseen waxay ka wada hadleen qadiyadaha soomaaliya iyo eritreya khuseeya qadiyadahaas waxaa lafdhabar u ahaa in lasoo hadal qaado xiriirka labada shacbi ka dhexeeya labada shacbi xiriirka dhexeeya waxa uu ahaa mid isdhexqaada iskaashi ah degaan wadaag ah halgan wadaag ah waxaa laga hadlay waayo aragnimadii labada dal ay lahaayeen ee xagga xilliga isticmaarka iskaashigii ka dambeeyey kaalintii ay lahaayee soomaaliya ku lahayd dalka gobonimadiisa iyo kaalintii eritreya xilliyadii adkaa ee soomaaliya soo maray wadahadalladii weli waa ay sii dhiman yihiin laakiin waxaa aad iyo aad loogu nuxnuuxsaday ilaalinta karaamada shacab labada shacbi labada dowladood in la ilaaliyo karaamadooda in mawaaqifta taariikhiga ah ee geesinimada ah ee labada dal ay ka qaataan qadiyadaha dowliga iyo heer gobolba la xoojiyo booqashada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee asmara ayaa bog cusub u furaysa sidii loo xoojin lahaa diblomaasiyadeed oo ay soomaaliya la yeelato eritreya tan iyo intii ay gobonimada ka qaadatay dowladda etoobiya sannadii 1993 cabdirasaaq aadan quslaaye kalsan tv magaalada muqdisho